horana uu yiri ani ii Puntland waxaan isku haysana garamaayo waxay tabanaysaa waa in miis kale soo imaada inkastoo hadda anaga caawa aanan halkan xaqiiqa aanan ka mujaamaleyn ama qurxanayn halkan aanan ka sheegi karin wax arrimo siyaasadeed qodob hebel iyo qodob hebel iyo qodob hebel ayaa dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ay isku khilaafsan yihiin ma garanayo danta guudno ma wado marka ilaahay maarta cid kale oo bedesho umadana madaysa ilaahay hanoo keeno anu intaasaan dhihi lahay marka Puntland waxaa leeyahay furaha ku godan shuruudda dowladda ha buuxiso haddii ay waxaan ku leeyahay inay waddanka ay siyaasadda cusub ay la jaanqaado ay rabto waayadii dambeeta waxaa soo taray khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka soomaaliya maamulka Puntland oo hogaamiya Saciid Cabdullaahi Dani xilli ay guux siyaasadeed oo salka ku haya arrimaha doorashooyinka ee maamulkaasi ka jiraan guux siyaasadeed oo ku aadan arrimaha doorashooyinka ayaa waxa uu ka taagan yahay maamulka dowlad goboleedka Puntland kaasi hoggaanka ugu sarreeya ay doonayaan inay sameystaan muddo kordhin isla markaana siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulkaasi guuluf kugu jira xanashada hoggaanka ugu sarreeya ay si weyn uga digeen isla markaana ay dureen qaar ka mid ah doorashooyinkii laga qabtay deegaanada kuwaas oo tijaabo hordhac u ahaa nooca doorashada la doonayo in laga qabto ee gudaha maamulkaasi madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani oo dhabigii saaxiibadiisa siyaasadda haya ayaa wali si cad u shaacinin in maamulkiisu ay doonayaan inay sameystaan muddo kordhin balse waxaa jira raad lagu urin karaa in hoggaanka sare ee maamulka Puntland ay qorsheynayaan muddo kordhin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isdul taaga siyaasadda cakiran ee ka taagan gudaha maamulka Puntland isla markaana salka ku haysa arrimaha doorashooyinka ayaa waxa uu sheegay inaysan raalli ka ahayn in dib u dhac uu ku yimaada maamulka Puntland kuwaas oo muddo ka badan 24 sano ah ku naaloonaya kala dambeynta siyaasadda iyo dimuqraadiyadda intaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in la tixgeliyo rabitaanka bulshada ku dhaqan maamulka Puntland waxa uuna sidoo kale u sheegay in madaxweyne Denis maamulkiisu ay qabtaan doorasho la isku wada raacsan yahay ayna ka fogaadaan tallaabooyin kasta oo keeni kara qalqal siyaasadeed isla markaana ay si weyn u tixgeliyaan rabitaanka bulshada ku dhaqan deegaanada maamulkaasi odayaasha dhaqanka siyaasiyiinta iyo shacabka reer Puntland waxaan leeyahay 24 sano waqti dhow ma aha maanta meesha aad joogtaan 24 sano ayaad ku soo gaarteen laakiin waxaa suurtagal ah 24 maalmood ka yar inaad ku dumisaan wixii 24 ka sano la soo dhisay oo maalin walba meel marayay dimuqraadiyeynta iyo talada wanaagsan way fiican tahay laakiin waa in la isla fahmo oo la isla qaata Puntland markii ugu horeysay oo doorashada qof iyo cod laga abaabulo maanta ma aha horaa looga soo abaabulay oo la isugu dayay mid aanay dadka fahamsanayn ama raalli ka ahayn in la mariyo waana la mari waayay hadda koor haddana ma marayso dadka hadaanay raalli ka ahayn dadka hadaanay raalli ka ahayn ma marayso yaan dadka reer Puntland dhibaato gaarin magac iyo sharaf iyo haybad ay leeyihiin yaanay ka dhimanin oo haybadu ka dhumin oo dad aan muxuu ahay waxba garanay isdilaya aanay u ekaanin siyaasiyiintan leh ka jooga ayeelinina maamulkan leh talada haya maanta ka jooga ayeelinina odayaasha dhaqanka siyaasiyiintan leh waxa maslaxadda ummadda ah ka taliya weligiinba waad ka soo tali jirteen khilaafka soo cusboonaaday imikadaan una dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ayaa aragtidooda ka dhibtay waa kuwana qaar ka mid oo la hadlay telefishinka RTN isla markaana cabiray aragtidooda ku aadan arrinkaas arrin fiican oo arka madaxweynaha dalka Soomaaliya asaa madaxweyne ah wuxuu ku taliyay inaa la qaato waa qasab ma fahantay Puntland waxaa Puntland iyo dowladaha ka xurta caasimada markasta way isqabtaan maxaa loo aanay karaa islaada marka maamulka Puntland maxaa ka soo uroo maamulo kale ka jira wallaahi dad goon istaag waa dhihi karaa ma fahantay waxaa waaye waddankooda raacaan soomaaliya israacdo xasan sheekh oo madaxweyne ah waxaa waaye madaxweynahooda amarkooda qaataa markasta ma fahantay sidoo kaleeta waxaa la rajaynayaa maamulka Puntland inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda siyaasiyiinta deegaanadaasi waxay leeyihiin madaxweyne Dani asagaa samaysanaysa ugu soo laabto mar kale aragtis ma qabtaa macquul macquul like shacabka ku xiran tahay waxa uu baaqaysaa guud ahaan siyaasadda Puntland waxa uu baaqaysaa
Soomaali israacda leeyahay wax madaxweynooda raalkeena kor ugu baxan een hadaan arag sideed yarta hadaan cabiro niyow budleen hortan in dani la yiraahdo hadda hoggaamiye u ah danina markaan fiiriyo dan guud oo Soomaaliya mood waayo tan kalena budleen arag kale u gaar ahaa jirtaba maadi kasto dawladda dhexe nin maarta siyaasi oo maarta madax gobol madaxweyne goboleed sheeganaayo oo dawladda dhexe madaxweynaha ku karan ba ka soo baxa danina intii buu la mid yahay marka hadana danina danta guudno mu wado marka ilaahay maarta cid kale oo bedesho umadana madaysay ilaahay noo keen anuntaas aan dhilahay een asi sheegna marka bal asna bal aad dadaalo kaadban waa loo google badaa Soomaali tirada bal asna uu google badaa intuu gaarsiin karo bal ha gaarsiyo iyona ka harin oo nabad gelyada iyo danta guud oo dalka maarta iyona ka harin horumarka iyo umadaha ka shaqeeya asna wayay maamulka gudihiisa waxa laga qabanayaa dhawaan een horaanta sanadka dalad doona doorasho qofii cod siyaasiyiinta deegaanka way ka qeyliyeen doorashadaas wixii dheen wixii google xar u tahay soo bixinta madaxweyne dani oo markana ku soo laabto iyadan ugu jirta een leo horta qof kastaba wixii ilaahay u qoro u cunaa dani haddii uu maarta uu soo laabto iyo haduuna soo laabanba dan shakhsi oo laga leeyahay inuu dalka iyo dadka danta dalka iyo dadka loo baabiciyo maahan marka sidii hal wax ku hagaagayaan hasku dayda dawladda iyo madaxweynaha inta maarta ay kari karaan bal hasku dayaan saasan dhilaayeen aragtideedu horta walaal waxaa jirta Puntland horta anaga waa naqaanaa oo maamul goboleed Soomaaliyeed waaya ninka Puntland joogana waxa waaya waa nin waxa waaya maamulkaas ay doorteen hasa ahaatee wa inuu yani waxaan u qiyaasi anay fikradayda inuu waxa waaya madaxweyne Soomaaliyeed soo u fikiri lahay inuu u fikiraayo ila tahay macnaha oo yani wadankii haddii waxa waaya Puntland ay raalli ka aheen dawlad dhexe wax ma qaban karto hadday Puntland waxa waaya danaheeda ay ka arkin dawlad dhexe ma socon karto saasoo macnaha anay ra'yigayda oo aaminsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay Xasan Sheekh Maxamuud ninka doortay mihi ma taageersanay oo shacabkii aan ahay laakiin maadaama madaxweyne uu yahay madaxweyne Soomaaliyeed waa yahay laakiin shakhsiyan ana codkayda ma yani ma siinin laakiin waxay ila tahay inuu madaxweyne Puntland madaxweyne Puntland dani waxay ila tahay kulli kaafur galbeed waa loo yeelayaa tiraadi kulli wax bay ogolaadeen shuruudda dawladda ay buuxiyeen macnaha ninka ilaa galmudug kulli shuruudda dawladda waa buuxiyeen marka Puntland waxa la furaa ku gadan shuruudda dawladda ha buuxiso haddii ay waxaan ku leeyahay inay waddanka ay siyaasadda cusub ay la jaan qaaday ay rabto haddii ma ay la jaan qaadi waysan maaro saaxib waxa waaye waa halwaadka ay qabaan waa dawlad dhisan Puntland dawladda dhexena ciise waxba ka qaban karin maamul goboleedada kalena ciise wax ka qaban karin kana horumarsan 100 kilometer ma xukumaan maamul goboleedada kale madaxweynaha qaranka Soomaaliyeedna 16 kilometer xukumaa 16 kilometer kaliya ayuu Xasan Sheekh xukumaa jifintooda anaa hor kaga hadlay ka dhaqan ahaan horena u tagay meesha iyo horumarkeeda bilicdana ummadda caalamkana laga ogyahay Puntland doorasho one man one vote bay geli siyaasiyiinta meesha ku sugan Faroole Maxamed Faroole wiilkiisa Xasan Shire Abgal jarnaal Jimcaale intaba iyo Asad Diyano waa dad horumarka dalka iyo deegaanada ka shaqeeya one man one vote isla galaya horumar dhab ahna danay uu u qabtay shacabkana uu dareensan yahay dhammaan siyaasiyiinta iyo aqoonyahanada iyo ganacsatadoodiiba oo horumar dhab ah ku talagalay wuxuu dastuurka dani diidana waa dastuurka wax dhab ah uu ka diiday sidoo kaleete siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulka Puntland oo muddadii uu jooga dareemay culays siyaasadeed isla markaana doonaya inay xilaan nafis isla markaana doorasho ay ka dhacday gudaha maamulka Puntland si uu halkaas uga dhaca isbeddel muuqda adeega dhameys isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeega dhameys oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah xirmada toddobaadlaha ee adeega dhameys waxa ay ku wadareynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah xirmada toddobaadlaha ee adeega dhameys uga shubay dahab koor nambarka xidig hal ibrahal afargeys